بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا وناكسنا قيارتنا وجعلنا وكسو دوادة برنامج كينا فوتبول تودي قدو بضي حيسا عليه برنامج كينا فوتبول تودي عن كسو قادم دونا وحاكم النقم دونا مانشستر يونايتد دونا وقان ستي صحيحة حدي قوار ركوغو عيارة كوحة صوت حامتو من داني انكس ستي هوقع عن هاتيني سحدي قدود كاكا كوحة سبوريس وكم حدي قاسي برنامج كينا ياتقول ايه قاسي دونتان تشلسي وحيساني سا صحيحة حدي قايكون قود كوحة مانشستر يونايتد سانجو ليفربول وين daha ku heysa Aaron Ramsey Real Madrid oo dalab u dirtay kooxda kubadda cagta PSG waa kuma xidiga ay ka doonaysa barnaamijkeena ayaad ku leegaysan doontaan Barcelona oo iyadana indhaha ku heysa inay soo xirgeliso xidiga qatarta badan ee Haaland qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin suuqa kale ibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay iyo kulmadii xalay laga ciyaaray horyaalka Barca Premier League dalkaas Ingiriiska Liverpool oo soo tixgalay kalinta Fred iyo Spurs oo afkiciyay Lodri qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa ku soo dhaada barnaamijkeena Football Today. fadlan haddaad ku cusubtay youtube channel keena fadi media and followers subscribe ino saar si aanu helno saaxiib sida adigoo kale tana si share garee like to comment kana nagu dhiirigeli maadsanid waa hagaag aynu ku bilaawnay barnaamijkeena football today qodobka ugu horeeya waa kooxda kubadda cagta liverpool ayaa soo tixgalay kaalinta afaraad kooxda kubadda cagta liverpool iyadoo indhaha ku haysa kaalinta afaraad ayaa waxa ay shalay u safartay uqooyi bari dalkaas ingiriiska garoonka ku yaala ay ku dheesho kooxda burnley Tufamur kooxda Burnley ayaa halkaas ku qaabishay kooxda Liverpool oo iyadana doonaysa inay badiso kulankeeda ugu horeeyay tan iyo bishii January oo ay wax guul ah ku gaarin garoonkeeda Tufamur kooxda kubadda cagta Liverpool tobareeda Jurgen Klopp oo hanka ku haya haddii kooxdiisa badiso inay tiigsan doonto kaalinta afaraad ayaa waxa uu la soo shartay lineup-kiisa ugu adkaysoona afkoro soo dhigtay xiddigaha aadka loogu cabsaday Firmino iyo Mane iyo Salah daqiiqadii 43aad ee qaybti hore ee ciyaarta waxa goolka ku wad u dhaliyay kooxda Liverpool xiddiga Firmino oo kubad qurxoon uu ka helay xiddiga Robertson Firmino arriving goal it's Roberto Firmino xiddiga Philippis oo Libra ugu ciyaaro kooxda kubada cagta Liverpool ayaa madax ugu raaciyay gool 2-0 ka dhigay daqiiqadii 10 oh yes what a moment Nat Phillips first senior goal for Liverpool It's a second goal at Turf Moor. Chamberlain ayaa daqiiqadii 88aad ka dhigay 3-0. He gets the ball out beautifully and now to shoot a goal. Oh, well done. Beautifully done Alex Oxlade-Chamberlain. Waxaana 3-0 ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ugu awood sheegatay kooxda Burnley. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ahaa Newcastle waxay soo dhaweysay Sheffield United oo Serie B ugu laabatay 1-0 waxaa ku awood sheegatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Tottenhamna garoonkeeda White Hart Lane waxaa ku garaacday kooxda Aston Villa 2-1 ayaa lagu garaacay. Crystal Palace iyo Arsenal oo iswajahayna 3-0 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Arsenal. West Bromwich Albion iyo West Ham United oo iyagana kulmayna 3-0 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta West Ham. Intaasi waxay ahaayeen kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalka Premier League ee dalkaas Ingiriiska. Qodobada kale ee xiisaha leh ee maanta idin ku talagalnay waxaa ka mid ah inay soo xirgeliso xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda Southampton ee Danny Ings. Man United ayaa doonaysa in xagaaga cusub ay ku xoojiso weerarkeeda xiddigani 28 jirka ah ee u dhashay dalkaas Ingiriiska. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku fikiraya in uu doonayo inuu xagaaga cusub markuu bilaawdo ku xoojiyo weerarkiisa xiddigani 28 jirka ee ku soo fashilmay kooxda Liverpool. Wargeyska Telegraph ayaa sheegaya inuu Danny Ings ku haminayo inuu ku biiro garoonka Old Trafford. Dhanka kale, kooxda City ayaa iyadana u gacan haatinaysa weeraryahanka gadoodka ka ah kooxda kubadda cagta Tottenham ee Spurs. Harry Kane ayaa u sheegay Tottenham maanta gudoomiyaheeda Dan Levy inuu doonayo inuu tago kooxda kubadda cagta ee Spurs. Spurs ayuu Tottenham waa Harry Kane ayaa Tottenham la soo qaatay waqti dheer soo wax kooban kula guuleysan wuxuuna doonayaa xiddigan ee laacibka ah ee qadka dhexe ama waa xiddigan laacibka ah weerarka ugu ciyaara kooxda Spurs inuu ku guuleysto kooban badan sidaas darteed City ayaa haatan u ruqaystay inay xiddigaas soo xirgeliso iyadoona doonaysa inay ku beddesho booska uu baneenayo ama uu faarujinayo xiddiga Kun Aguero oo dhawaan ka baxayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City xiddiga difaaca ugu ciyaaray dhawaan galka ah ee Ruben Dias ayaa waxa uu ku guuleystay xiddiga ugu wanaagsanaa
kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo guud ahaan dalkaas Ingiriiska. Ururka Football Writers Association ayaa u doortay xiddiga sanadka ee dhanka ragga ah ee ciyaaryahanada dalkaas Ingiriiska, xiddigan Ruben Dias. Man City ayaa Benfica kasoo wareegtay horaantii xagaagan ama xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Benfica 24 jirkan u dhashay dalkaas Portugiiska ayaa bandhig qurxoon kasoo muujiyay kooxda kubadda cagta ee City, isagoona kula guuleystay horyaalka kubadda cagta dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, wuxuuna final geeyay kooxdiisa kubadda cagta ee Man City isagoona goolal badan aan laga dhalin inta kulan uu saftay. Dhanka kale, qodobada kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegto xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jordi Sancho. Jordi Sancho ayaa hore waxaa ugu fashilmatay inay soo xirigeliso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona bilaayin dollar kordhigtay xiddigaas sidii ay ku keeni lahayd Old Trafford, balse gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan sheegay inuu doonayo inuu kooxdiisu ku soo xoojiyo xiddiga garabka ugu ciyaara xulka qaranka dalkaas Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho. Dhanka kale, Liverpool ayaa isha ku haysaa inay soo xirigeliso xiddiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Juventus iyo xulka Welsh ee Aaron Ramsey ayaa ku fashilmay ka ciyaarista horyaalka dalkaas Italiyaaniga iyo kooxda Juventus, wuxuuna doonayaa inuu ku soo laabto dalka Ingiriiska, iyadoona Liverpool ee haatana u gacan haatinaysa xiddigaas sidii u keeni lahayd garoonka Anfield. Real Madrid ayaa iyadana wakiilo u dirtay magaalada Paris, gaar ahaan garoonka Parc des Princes, si ay usoo xirigeliso ciyaaryahanka Kylian Mbappe. Mbappe ayaa doonaya isagana shaqsiyadiisa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona ayaa iyadana dalabkii ugu dambeeyay xoogaraan u dirtay xiddiga qatarta badan ee xulka qaranka Norway iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Haaland. Barcelona madaxweyneeda cusub ayaa wuxuu doonayaa inuu xagaaga cusub ama xilli ciyaareedka cusub ee soo socda kooxda Barcelona ku xoojiyo weerarkeeda xiddiga qaranka qatarta badan ee Haaland. Haaland iyo madaxweynaha Barcelona haatan la doortay ayaa waxaa lagu xantaa inuu xiriir hoose oo aada u qoto dheer ka dhexeeyo kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Borussia Dortmund iyo Inter Milan. AC Milan ayaa waxay isku haystaan inay soo xirigeliyaan xiddiga goolhayaha u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Haaland Anderson. Dhanka kale, haddaan u wareecano dhanka suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay ay qoreen majaladaha kasoo baxa dalkaas Ingiriiska, kooxda tiigsan finaalka Champions League ayaa waxaa lagu xiriirinayaa inay soo xirigeliso xiddiga u ciyaara qadka dhexe Monaco ee andarka 20 jirada ka hooseeya ee la yiraahdo Tajuma. Xiddigan 20 jirka ah xulka qaranka Faransiiska u dhashay ayaa bandhig wacan kasoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo xulka 21 jirada ka yar ee dalkaasi Faransiiska. Bayern Munich tababareed haatan kasii tagaya Falkis ayaa waxaa lagu xamanayaa inuu ku biirayo mid uun xulka qaranka ee dalka Jarmalka ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa doonaysa inay ku bedesho tababarahan haatan kasii tagaya kooxda Bayern Munich Hansi Flick inuu u bedelo 28 jirka ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Ronaldo Koeman. Liverpool iyadana waxa ay doonaysaa in Jorginho Wijnaldum ay u cusboonaysiiso kontraktiga ama heshiiska uu kula joogo garoonka Anfield. Xiddigan 30 jirka ah ee u dhashay xulka Netherlands ayaa lagu xamanayay ama la sheegay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhawaan. Barcelona ayaa doonaysa si ay u hesho lacaga badan inay iibiso xiddigaha ku fashilmay kooxdaasi ee Griezmann iyo Dembele, si ay u hesho lacaga badan ay ugu soo iibsato xiddiga qatarta badan ee Haaland. Waxaa sidaas u qoray wargeyska Sports Spanish kasoo baxa dalkaasi Spain. Tababaraha haatan qaban doona xilli ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta ee Roma ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga, Jose Mourinho ayaa doonaya in uu kasoo qaato kooxda Torino weeraryahankeeda Andreano Belotti, isagoona ay ku haysato kooxo badan oo qaaradda Yurub sida Chelsea, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Iyo gabi ahaanba iyaga dhan wada doonaya xiddigaasi 27 jirka u dhashay dalka Talyaaniga. Everton iyo sidoo kale Arsenalna waxay isha ku hayaan xiddiga difaaca ugu ciyaara kooxda Real Betis ee Emerson Royal.
xidigani u dhashay dalka Brazil ayaa waxa ay wararka kasoo baxay dalkaasi Spain ay sheegayaan in uu kaga soo tagay kooxda Barcelona amaah uuna kusoo biiray kooxda Real Betis iyagoona doonaya inay Barcelona kala xaajoodaan sidii xidigaasi ay ku keeni lahaayeen horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah daawadayaal Leeds United West Ham ayaa waxa ay sheegayaan wararkan ay doonayaan xidiga Inter Milan iyo Roma iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli ay u hardamayaan ee u ciyaara Cagliari qadka dhex ugu ciyaara ee Nantes la dhahay. Xidigan ayaa waxay doonayaan in ay keenaan horyaalka dalkaasi Ingiriiska iyo xidigan 28 jirka ah ee u dhashay Uruguay uu ku qanacsan yahay ama contractis uu ka dhacayo kooxda Cagliari sanadka 2024. Newcastle United ayaa iyadana waxay doonaysaa in ay soo xirgeliso xidiga 28 jirka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gio Willock la dhaho. Waxaa sidaas u qoray Sky Sports. Gudahan waa intaasi barnaamijkeena Football Today. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigu Aashan Marka Faarax Kuleed. Fadlan hadaad ku cusubta YouTube channelkeena Fadi Media Vlogs inaadna soo followgare sida aan ka codsanaya siina sheer garaysid si aan u helno saaxiibba sida adigoo kale taa laagtii commentiga sheertani nagu dhiirigelisid maadsanid.